لهما ورسوغن بسي شيكتا ادونك ميقا دابا قيني ها انا يا عيد يداري ورك ايه يري عدي ما ورك يري انا قاعدة كان نقيسو يداري وحو انا نقيسو وقتك ورك على الجوغاو مرحبا يداري waxaan degaystiyal kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo ee shabakada Hiraanweyn qodobada aan habeenimadan idii hayna waxa kamid ah Ra'iisul Wasaaraha Hukoomada Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray degmada Aada Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waxa ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ku dhiirigeliyay in ay dagaalka sii wadaan isla markaana la aqbali doonin wax kasta oo xagal daacinaya dagaalka socda madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed abdi kaari qorqor oo maanta gaaray furinimaha hore ee dagaalka deegaanka hoos yimaada degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud wasiirka arrimaha diinta iyo oqafta xukuumadda federaalka ee soomaaliya iyo qaar ka mid ah culimada soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay muqdisho oo bogaadiyay dagaalka ka dhanka al-shabaab isla markaana ku baaqay in loo midoobo dagaalkaas madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo aqbalay soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka maamulkaasi ergeyga oo markaasi ergeyga wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland Cabdi Kariin Xuseen Guuleed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka isla markaana ka digay in la siyaasadeeyo dagaalka ka dhanka al-shabaab madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaziz Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maanta xariga ka jaray wajiga koobaad ee dhismaha wadooyinka magaalada Baydhabo ee gobolka Bahay dibaddana habeenimadan waxa aad ku maqli doontaan Ruushka oo sheegay in diyaaraddii Yevgeni Prigozhin laga yaabo in si ula kac ah loo soo riday soo gudbinta warkan waxaa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. marka la habeenimo wanaagsan dhageystayaal waa habeenimo 4/30 bisha August sanadka 2023 qodobadaasi iyo qodobo kale caawa waxaa idii akhrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macallin Muuse. ayna ku bilownay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta tagay magaalada Aada Yabaal ee maamulka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu halkaasii kula dardaarmay ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab waxa warbixinta warkaani soo jeedinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed waxa uu ahaa kulan ballaaran oo ay isku wareysteen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan saraakiisha ciidanka dawladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ee ka furan gobolka Galgaduud ee maamulkaasi kulankan waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareega Ibrahim Sheekh Muxiidiin cadow taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa xubnaha Muqdisho ka baxay ra'iisul wasaaraha safarkiisa qaybka ku jiray gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali ku xigeenkiisa iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah dawladda ra'iisul wasaaraha ayaa maanta la qaday ciidamada waxaana u dhageystay saraakiisha ay ku aadan tabashada ay qabaan ee sababtay dib looga gasoo gurto furimihii dagaal ee gobolka Galgaduud ee maamulkaasi kulanka kadib ayaa ra'iisul wasaaraha iyo taliyaashu waxay isla qaateen in toddobaadka soo aadan bilowgiisa ilaa dabiyaaqadiisa ugu dambeyn dib loogu gulaabto dhammaan furimihii dagaal la soo baneeyey sidoo kale la gacanta dowladda la soo geliyo degmada Galhariiri ee gobolkaasi oo ah meesha kaliya oo weli gacanta dowladda aysan gaarin Xamse Cabdi Barre oo khudbad dheer ka jeediyey madasha ayaa sheegay in dowladdu ka jawaabi doonto wax walba oo tabasho ay qabaan ciidamada dowladda loona baahan yahay in kulanka soo aadan toddobaadka dambe uu ka dhaco
degmada Galhariri ee gobolka Galgaduud kuwa lagu tashanayo inaad tihiin kuwa dalka sharaftiisa haya inaad nahaysan oo qabateen oo ka adkaateen way idii sheega dalkan wuxuu xurubaya meel looga laabta male xurriyadii nixdankii aan qaadanay gadaal buu cadaw ka xunay ka qabsaday waana kan maanta jooga waa in markaan xoreyno waxaad noogaataan xilliga laga soo bilaabo rag baa xoreeyey gabdhaa xoreeyey oo naftoodii u huray maanta dariiqaas inaan ka leexanno oon dib uga laabanno oon waxoogaa cadow ah oo khawaarij ah waddankeenna aan u dayno ma inala saxsan tahay mise waa qaldan tahay diyaar ma u nahay waddankeena inaan difaacanno diyaar ma u nahay dalka inaan difaacanno waad difaacaysaan waadna difaacdeen geesiyaal sharaf leh tihiin karaamaad leedihiin qiimaad leedihiin waxaan runtii oo iyadana karaama ah oo aan rabaa inaan dhallinyaradeenna aan u ballan qaado iyadana wiilashaan kulligood kulligood geesiyaal waaye waa in darajaad la siiya cid aqbali karta malaha lama aqbali karo ciddii ka dambaysay waa lala xisaabtami qofka dalka ugu sarreeya iyo kagu hooseeya ku doonahaado hadduu sargaal yahay waa lala xisaabtami waa lala xisaabtamaa magac dil lama ogola sharaf dil raggii gorgor iyo ragga la midka ah oo waxaan ogaa soo dhigay oo la og yahay oo cadowgu yaqaanaan oo cabsiday ka qabaan ilaahay weyna waaxid og yahay oo kuwa xalal iga warrami ayay isaga uga cabsanayaan in magacooda la dilo in fitna lagu dhex abuuro in huuhaa la dhex geliyo no dareenkiinaan qabnaa inta aad duurka jiifteenaan ognahay inta aad dhib idin ku soo dhacaan fahamsannahay waa idinka damqanaynaa codkaasi oo dhammaystiran waxaad ku maqli doontaan barnaamijka bandhigga waa markaasi barnaamijka xogta ee soo aadan markana madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa maanta gaaray deegaano hoostaga degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud halkaasi waxa uu kula hadlay qaar ka mid a ciidamada dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka galmudug iyo weliba kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira ururka al-shabaab cabdimaajid cabdiraxmaan aadan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaano ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka gurceel iyo ceelbuur oo ay joogaan ciidanka xoogga dalka soomaaliya axmed cabdi kaari qoorqoor waxaa safarkan ku weylinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya waxa ayna gaareen deegaanka bari ujeedada ay u joogaan ciidanka ka soo baxay degmada ceelbuur safarka madaxweynaha uu ku tagay xadka ceelbuur ayaa ujeedkiisu la sheegay u korgelidda xaaladda deegaanadaas iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida ee dhowaan qabsaday degmada ceelbuur madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor iyo mas-uuliyiinta la socday ayaa safarkan ku tageen deegaanka bari aad ba umahadsan yahay cabdimaajid cabdiraxmaan aadan oo warbixinta warkaasi soo koobaya markana ah wasiirka arrimaha diinta iyo owqaafta xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya sheekh mukhtaar rubuc cali abu mansuur iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimada soomaaliyeed ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho caasimada dalka shirkani ayay kaga hadleen dardargelinta howlgallada ka dhanka al-shabaab ee ka socda qaar ka mid a gobolada dalka wasiirka iyo qaar ka mid a culimada oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa ay ku baaqeen in loo midoobo dagaalka ka dhanka al-shabaab waxaanay cod dheer ku sheegeen in laga adkaan doono al-shabaab wasiirka arrimaha diinta iyo owqaafta xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya oo ugu horreyn la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laga adkaan doono islamarkaana cid kasta oo dagaalka ka dhanka al-shabaab qeyb ka noqoto ay tahay cid qaaday waddadii uu caddeeyey nebi maxamed sida uu hadalka u dhigay wasiirka qaar ka mid a culimada ayaa intaasi kadibna la hadlay warbaahinta sheegay khawaarijtu mar kastoo qeyb iyaga ka mid a ay soo baxaan waxa weeyaan waa la jarayaa buu nabi yidhi waa bishaaro waa la lahubaa waa laga adkaanaya sida culimo badan ay sheegeenna weligooda dowlad ay samaysteen oo istaagtayba lama arag kelimadooda yani waxaan ula jeedaa kelimadooda muslimiinta intay iyagu wax noqdeen kuma midoobin muslimiinta inta toosan unbaa diidaysay inta toosan unbaa diidaysay marmar waa laga yaabaa meelal yar imaaraad yar inay ka sameeyeen laakiin ma dhicin muslimiinta intay ku kulmeen khilaafa raashida ay noqdeen mana dhacayso
marka sida nabiga sheegay way waa laga adkaanaya meelo badan baa looga adkaaday ilaahay mahadiisa waxaan leenahay culimada dowrkooda oo ahaa ummada inay u naseexeeyaan dowladooda inay garab istaagaan mowqifkooda ay muujiyaan ayay culimadu diyaar u yihiin furumahana way joogaan meeshaanuna way joogaan markasta waxaa la bogaadinayaa loo ducaynayaa la garab istaagaya dowladda soomaaliya iyo dhanka ay u socoto ra-iisul wasaaraha madaxweynaha xil dhibaanada madaxweyne goboleyaal goboleedyada kulli waxaa loo jeestay kaas waxaan insha allahu rajaynaynaa mar dhow ama inay ku saamoobaan wararka maalayacniga oo ishaacooyinka ah oo maaragtay dadka cadowga ahi ay wadaan marka qofkii furintiga jooga oo sharaftaas la siiyey oo kaalintaas ku aadan hadduu ka soo baxo qofkaas wuxuu galayaa dadka ka carara waxaa loo yaqaano firaario mizaxfi maalinta maxaan ku waraa dagaalku u taagan yahay qofkii soo cararaa qofkaasi kabiiru ku dhacaya garta waman yuwalli yuwi mutaxarifan liqmitaalin oo mutaxasi ilaa fiatin faqad baa biqadri min allah qofkii kasoo carara furintiga uu kasoo carara cadowga qofkaas carada ilaah subxaana wa tacaala inuu baryarahayo ay ayadoo noo cadaynayaan marka shaqo fiican baa lahayaa oo diinta la difaaca dalka la difaacahayaa qur-aanka ayaa la difaacahayaa qur-aanka fasiraadii saxda ah ayaa la difaacayaa diinteena muuqaalkeeda wanaagsan baa la difaacayaa shaqada noocaas oo kale ayadoo la hayo in lagu saamoobo war kutulkuteen ah oo aan sax ahayn ma aha tan kale warka dadka noo qaabilsan dowladdu wasaaraday leedahay mas-uuliyiin bay leedahay waxaa jira ayagaa laga sugahaya yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabain fatabayanuu marka maaradii maaragtay qof wax sheego in lala ordo maahane dadka mas-uuliyiinta iyo jihada lagu og yahay inaad warka sheegto ayaa looga dambaynaya marka warbaahinta beynta sheegaysa oo balaayada sheegaysa oo dadka khalinaysa waxaan leenahay kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah culimada u diinka soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho isla markaana shacabka soomaaliyeed u cadaynaya waxay ahayn al-shabaab iyo in loo midoobo dagaalka ka dhanka al-shabaab markana madaxweynaha maamulka somaliland muuse biixi cabdi ayaa aqbalay soo jeedinta dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka madaxweynaha maamulka somaliland muuse biixi cabdi ayaa aqbalay soo jeedinta ka mid ah ergeyda dhexdhexaadinaysay amaba dhexdhexaad kaga gashay murankii qabsaday doorashooyinka somaliland sidaasi waxaa laga soo xigtay ergeda dhexdhexaadinta go-aankani ergeda ay horay u markaasi aqbaleen xisbiyada mucaaridka somaliland ayaa dhanka kale madaxweynaha maamulka somaliland muuse biixi cabdi ayaa isna ka codsaday shir guddoonka golayaasha murtida waa markaasi guurtida iyo sidoo kale wakiilada in ay soo jeedinta ergadaasi ay waafajiyaan xeerarka doorashooyinka ergada dhexdhexaadintani ayaa soo jeediyay in 13 bisha novembar ee sanadkani waa markaasi sanadka dambe la wada qabto doorashooyinka codbixinta tan xisbiyada iyo sidoo kale tan madaxda ururada haatan jirta markaasi ay ka qayb galayaan doorashada madaxtinimada ee socota qaar ka mid ah ergeda ayaa la hadlay warbaahinta isla markaana waxa ay ka hadleen halka ay wax marayaan iyo sidoo kale aqbalaada madaxweynaha maamulka somaliland muuse biixi cabdi ku amay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland oo si weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha guurtida guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland qodobadii aanu soo jeedinay ee aanu ku dhexdhexaadinaynay khilaafka soo jireenka in badan soo jiitamayay ee aanu soo jeedinay inuu madaxweynuhu goobtaas oo intaas soo qof joogto annaguna aanu u dhannahay inuu aqbalay dhammaanna ugu qaatay siday ahaayeen waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha mar labaad iyo goob joogayaasha kale oo ah dadkii madaxda dalka ahaa waxaan u mahadnaqaynaa ilaahay baa mahad leh saddexda cusbo daran siiba wicud iyo wadani oo ahaa dadkii kalsoonida la siiyey oo iyaguna taageeradoodii sii dayay oo ay midiya ka baxday madaxweynihii hore ee maamul goboleedka galmudug cabdikariin xuseen guuleed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada dhuusamareeb ee maamul goboleedka galmudug ayaa waxa uu nasiib darre ku tilmaamay in la siyaasadeeyo dagaalka ka dhanka al-shabaab
أرجيجا أرمها سومالي لان يا سومالي يا مدحوينا جمهورية فدرالكا يا سومالي عبد كريم حسين قولت أي وحا وشاقي إن أي هين إن براها بلشادة لقوفا فيه ورر لحرراء إن عيدا مدى دولادة فدرالكا يا سومالي وسوق غريجب إي هين وحاد لوغا حمادو وحاو سيدو كلا شاقي إن دقالكا كسعودة قيبة كميده كل مدوك أي إجران داد سياساتين يا أرهم تاسي يدلالات واوين أي عيدا مدى قارين إي دولادة سومالي تقودهان waxaan leeyahay ciidamada hambalyo sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo dadaal badan ku bixiyay arintaas ayada ah markii la doortay ilaa haddana focuskiisa ka dhigay sidii wadanka Soomaaliya guud ahaan uu nabad ku noqon lahaa elite ka ah iyo dadkeena wax garadka ah waxa dhamaanteen laga rabaa xaalad kastaba maadaama wadanku xaalad dagaal iyo duruf dagaal ugu jiro xaalad kastaba inaan ciidanka iyo hammigooda iyo qalbigooda sidii aan ku kabilayn ama aan ku dhisleen kaliya aan u howlgalno waxaan laga rabaa in garab istaagga ciidanka iyo dhiirigelintooda iyo hammiga kor u qaadidooda mar walba inaan ka wada shaqeyno gaar ahaan dadka siyaasiyiinta oo wadankan xilalka waaweyn kasoo qabtay iyo mas'uuliyadaha waaweyn amaba haddaba dan iyo kale iyo rajo inay dalkan u sii shaqeeyaan ama u sii adeegaan rajo kale maxaa yeelay dalku waa dalkii aan u dhalanay waa dalkii aan ka dhalanay waa dadkuna waa dadkanagii nimanka arxanlaabayaasha ah oo cid maanta ay u naxariisanayaan aysan jirin hadduu yahay qof beri oo maaragtay rayid ah hadduu yahay qof dowlad ka shaqeeya hadduu yahay qof mas-uula qof u naxariisanaya aysan jirin qof hore ugu soo naxariisteen aysan jirin waxay ahayd kulligeen dhammaanteen ama waajib nagu ah inaan meel uga soo wada horjeesano hal mar annagoo midaysanay aan gacanta wada saarno runtii waxaan aada uga xumahay in la dagaalanka argagixisada iyo halganka ay ku jiraan maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamadooda ayadoo duruuftan iyo xaaladan ay jirto dad qaar ay siyaasadeeyaan dadka qaar ay dano iyo masaalix siyaasadeed ay ka dhex raadiyaan arrintaas ayada ah waxaan u arkaa runtii arrin damiirka iyo dadnimada aan ku fiicnayn waxaa fiican in la kala saaro wixii siyaasada iyo wixii jiritaan in la kala saaro waxaan u haystaa la dagaalanka nimanka nabadiidka ah oo 12 sano lasoo dhaafay ragaadiyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed nabadan u jiiday la dagaalankoodu inuu yahay arrin jiritaana u haystaa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdulcaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa si wadajir ah xariga uga jaray wejiga koowaad ee dhismaha wadooyinka magaalada Baydhabo ee maamulka koonfur galbeed Soomaali warbixinta warkaani waxaa soo koobay sawiryaha iyaga Sagal Cabdi Cali madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xariga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha wadooyinka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay runtii farxad noo tahay inaan maanta ay ilaahay wejigii koowaad mashruucii nagaad uu noo soo gabagabeeyey aana u taaganahay furitaankiisii runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo dadka magaalada Baydhabo iyo dadka reer koonfur galbeed oo dhanna guul la taaban karo usoo hoyatay ah marka sharaf iyo karaam ay noo tahay annaga dhan maanta maalin weyn oo muhiima weeye jidkan quruxda badan oo bilicdii magaalada soo celiyey oo amnigii magaalada soo celiyey oo qayb ka qaatay dhaqaalihii iyo horumarkii bulshada iyo isdhexmarkii qayb ka qaatay ayaa maanta furitaankiisan u joognay runtii waa kii koowaad feyskii koowaad iyo feyskii labaad ilaa iyo 3 iyo 4 yuu gaarayaa ujeedadiisana waxay tahay in magaalada dhan jid laami aho ilaa iyo 20 kilomitir ku dhawaada la mariyo 5 jid oo waaweyn oo udub dhexaad u ah magaalada Baydhabana la suubiyo halkaad warkaasi kala socotaan waa qaybaha kala gedisan ee hiraaweyn 90 MHz beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman markana dibadda aqalka kirimi ee linka ayaa waxa uu sheegay in ay baarayaashu ay ka fiirsanayaan suurtagalnimada in diyaaradda ay siday madaxdi kooxda calooshooda shaqaystayaasha ee Yevgeny Prigozhin oo si ula kac ah loo soo riday taasi oo ah qiratankii ama qirashadii ugu horreysay oo caad oo lagu oo markaasi laga yaabo in la dilay
diyaaradan gaarka ah ee yafkeen Brogzohen ayaa waxa ay ku socotay magaalada Badrisberg isla markaana ka soo duushay magaalada Moscow isla markaana waxa ay ku burburtay qoyiga magaalada Moscow 23kii Agosto sanadkan 2023 waxana ku dhintay dhammaan 10kii qof ee la socday oo ay ku jiraan laba qof oo kale oo markaasi ka tirsanaa kooxda Wagner Group sababaha ilaa iyo hadda ma cadda balse dadka tuulada ka agdhow ayaa waxa ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegeen in ay maqleen jug culus kadibna ay arkayeen dayuuradda oo dhulka u soo dhacaysa diyaaradani ayaa burburtay laba bilood oo kaliya kadib tan iyo markii hoggaamiyaha kooxda Wagner Group Yevgeny Prigozhin uu weerar gacan oo markaasi ka dhan ah oo ku qaaday koonfurta magaalada Rostov dabayaaqadii bishii Juun taasi oo ahayd gaduud ruxay waa markaasi asaaska ruushka ee madaxweynaha dalkaasi ee talada hayay oo markaasi lagu magacaabo Vladimir Putin ruushka ayaa ku wargeliyay hay'adaha baaritaanka in diyaaradaasi aanaysan baaritaan ku sameyn doonin burburka diyaaradda Brazil ayaa lagu sameeyay in loo markaasi loo raaco xeerka caalamiga ah gudahanba waxa intaas ku idil warkii habeenimo oo kala socoteen 9 magaartis buladweyne deegaanada ku gadaaman Boulevard Jalal Aqsi iyo Johor caalamka live streamka ayaa idinagala jaan qaadisan tibinta iyo sujeedintu waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiiraan Weyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net radio Hiiraan Weyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karayaan